iyadoo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaalad degdeg ah ku soo rogay degmooyinka garadaga Ceelafweyn iyo magaalada Ceyrgabo oo ka tirsan gobolka Sanaaga ayaa waxa maanta dadweynaha magaalada Ceyrgabo oo telefishinka caalamiga Star TV la hadlayay waxa ay si adag uga hadleen arintaasi iyagoona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka laabto xaaladdaasi degdeg ah ee ku soo rogay gobolka Sanaaga iyagoona sheegay in gobolku muddooyinkii u dambeeyay uu dib u dhac baahsan la kulmay geesta kalena waxa ay baarlamaanka Soomaaliland ugu baaqeen inaanay ansixin xaaladdaasi degdeg ah ee lagu soo rogay gobolka Sanaaga iyagoo ka hadlaya arrimo kalena waxa hadaladoodii ka mid ahaa mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay gobolka Sanaag uma baahna handaraab imika la saaray hore uu handaraabnaa haddii xaaladdan ay tahay marshii loo la soo rogayo muddo saddex sannadooda gobolka Sanaag degmada Ceelafweyn waxa ka socday dagaal ehli qabiilaya way ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof xilliga ayay u baahnayd in lagu soo rogo xukun military maanta way 2 nin oo quli ku dhinteen gobolka maxalo u dhow gobolka Sool ka tirsan ayaa degmada ayaa gobolka Sanaag lagu soo rogeen xukun military waxaanu qaadan karno maaha madaxweyne taasi waana si degdeg ah u noqotaa gobolka Sanaag uma baahna xukun military haddii xukunka military ee gobolka Sanaag waa mid lagu la khaldamay raalina kama nihin mana aqbalayno mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay si degdeg ah uga laabo go'aanka uu soo saaray Muuse Biixi waxaanu leenahay waa ka soo horjeednaa sababta oo ah dee Ceyrgabo maxay dhintay maxay geysatay maxay bandooda maalin rabadaanna waa soo gelaysaa maalintiina bando ilaahbaa saaran habeenkiinaba bando aadane ma qaadi karto laakiin gar adag bay ku xitaa Ceelafweyn baan xaq u lahayn in la saaro bandooda degdeg ayaa la saaray gobolka Sanaag waxaanu aragnaa xaalad abuur in la sameynayo meel aan beel ka jirin oo beel laga abuurayaanu aragnaa dhulka u baahan baa wax kaga qabto waana dhici jireen oo dhulka waxa ka dhici jiray dagaal baa ka dhici jiray Ceelafweyn hadda ka hor waxa ku dhintay ilaa 6 nin weli lama soo saarin xaalad degdeg ah iyo ciidan wax ka qabta midna lama keenin ma laba sarkaal oo laascaanood ku dhigtay baa xaalad abuur looga dhigay xaalad degdeg ah loogu soo horgeeyay gobolka Sanaag ama degmada Ceyrgabo cidda dhibta geysatay ee maxaanku ilaa saraakiisha dishay waa loogyahay meeshay joogaan meesha lagu dilayna waa loogyahay dowladdu ha ka raadsato laakiin meel aan beel ka jirin iyo bilo ka abuurin bandowdan Muuse soo rogay xaq waxa maaha wax sharciyana maaha madaxdu waxay uga soo indhagarsanayso ina kaahin Ceyrgabo ugu soo riixayo waa waxaanu yaabnay oo aan naga degayn arrintaana madaxdu haddii ay ka noqon weydo anigoo shacabka Ceyrgabo ka mid ah shacabka Ceyrgabo wuxuu u goosan doonaa dhul ay dowladdu hadhow ka sheekeys annagu waaba yaabanay dhulkan abaaraha darxumada haysata xoolii ku madheen dhirtii qallashay dadka dhibaatada haysata ay yaabanahay wax bandowdan lagu soo rogay waa mucjis iyo cunaqabatayn iyo baabi'in arrintaas ninka ku dhawaaqay mise la yiraahdo dib uga noqdo gobolka Sanaag ceeb iyo colaad midna ma qaba nabadgelyo haystaa isagu colaadii uu ku abuurin xaaladda degdega dhulka u baahan ha geeyo intaasaan anagu leeyahay baamta la saaray madaxweynuhu saaray arrinta gobolku ma aqbalayo maba aqbalayo gobolku abaar baa haysa dadku horu u liitay dadku wax ma galabsan wax ma leen reer Ceyrgabo waxna ma dilin dowladdana waa dadka soo saaro diyaarku waa dowladda haddii Ceyrgabo isna casiinayso doonayso inaan dib ugu soo noqon dowladdu annana taasaanu qaadan waxaanse leenahay intaan halkaa la gaadin oo annan halkaa ku fogaan baamta la saaray halka Ceyrgabo ma aqbalayno TV-ga Star waa salaamayaa haddaan ka hadlo xaaladda degdega gobolka lagu soo rogay waxaan u arkaa gef laga galay shacab weynaha gobolka Sanaag gef weyn oo laga galay mana geeyaan gobolka Sanaag haddii taas sii socoto baarlamaanka waxaanu leenahay golaha arrintaas ka jooga diida marka haddii taas socotana gobol Sanaag waa tashanaynaa maanta wax lagaa filayo horumar iyo waxqabad inaad qabatid goolada barigana markaanu nahay gaar ahaan Sanaag waxaanu nahay gobollada Soomaaliland dib u dhic ku yimi dib u dhicana waxa noo keenay wax weeye dowladda Soomaaliland 28 sano Soomaaliland dhisnayd wax loo qabtay gobolka Sanaag oo horumar oo muuqda ma jiro waxaan anagu leenahay xukuumadda aad baanu idii cambaareynaynaa maanta waxa aad nagu soo rogteen aad tiri 3 bilood ayaa bandow degdeg la saaraya xukun matriyada siyaad baraacinda ku haysan waaye awalba bandow waad ka saartay gobolka waxaana uma qaban jirin haddeera
ridaha u sii laabtay waxaas wax macquula maaha mana qaadan karo aw nabadgelyada iyada iyo nidaamkayga anaga iska inagii ilaahay baa haysanay iminkana ku sheegayna oo kaa cosaynaa weliba inaad bandowga naga qaatid bandowga waanu ka xunnahay annaku xaqu ma lihin mucaarad ma nihin isgidhannada dhacayna ilaahay baa keenay muuse biixiyow fariintaanu kuu soo diraynaa waxa weeye xaqu ma lihin bandowga aadna saartay saddex bilood dadka kaa mudan saar annaku ma mudnin haddaanu nahay gobolka sanaag waa in si deg degana loo ka qaadaa bandowgaas aad dib ula noqotid guddiduna waynaanay ansixin intaasaanu ka codsanaynaa haddaan ka hadlo xaaladda degdega ah xaaladda degdega ay sabab bay ku timaadaa halkaasna kama muuqato sabab gobolka sanaag lagu saaro xaalad degdega arrintaasi si kale inoogu muuqata waxaanu leenahay madaxweynaha dib uga noqo arrintaas annagu haddaan nahay bulshada reer gobolka sanaag waxaa jira dad shaqaysta waqtiyada aad ku soo rogtay bandowga ma maciishadooda loo hayaa mise wax loo mise bandowgaagay ku soconayaan cashuur keena iyo gobolkii waa xidhaynaa isma galaan tallaabada dib loogu noqdo waan leenahay insha allahu tacaala sideed iyo labaatankaas sannadood ee somalilan jirtay xukun milatari dee maynaan arag munaasibna ma aha xilligiisiina lama joogo sida muuqata hore dee gobollada iyo degmooyinka way ugu dhici jireen shilal noocan oo kale ah marka hore waxaan tacsiyadaynayaa askartii ku geeriyootay oog agteeda waxaanu kasoo horjeednaa oo cambaaraynaynaa waa lagu degdegay baanu leenahay arrinkaa isagaa madaxweynaha ku degdegay haddaba baarlamaanka madaxweynaha caqligiisa aragnaya baarlamaanka baanu eegaynaa iyana caqligooda waxaanu leenahay baarlamaanku dad fiican weeye dad dee iska hubiya weeye waxaanu leenahay iska hubiya waxaa la saarayaa xukun degdega annagu dee xukun degdega ma rabo maana arag somalilan ma rabo xukun degdega dee may gelin dhibaatooyin ka badanna way dhici jireen waana la xallin jiray bulshada somalilan waxaan la matalaa baarlamaanka codka baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa in uu naga joojiyo xukunkan degdega ah cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo